maxaa siyaasada markii la joogo kuma xirno jinsiga wax loo yaqaano, kaasoo ah qofka in lagu qiimeeyo waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa oo u qabanayo bulshada, inaan lagu qiimeyn jinsiga qofka. Waxaan la soconaa dumarka inay ka waxtar badan yihiin ama ay ka fiican yihiin ragga, kaasoo lagu tijaabiyey arrimo badan. Marka siyaasadda, doorka haweenka ku leeyahay siyaasadda waa arrin muhiim ah oo u baahan in lagu taageero. Muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo qoondada 30% ay leedahay dumarka waa arrin waajib ah oo u baahan in loo istaago, bulshada qeybaheeda kala duwanna ay u istaagaan, oona u baahan in lagu dhiirrigeliyo dumarka siday xaq u leeyihiinna, oo ah 30%-kaasna inay helaan bulshada qeybaheeda kala duwan ay u istaagaan siday ugu soo dhalaali lahaayeen arrimahaas. Waxaa u fidinaa taageero waxaa ka mid ah in caqabadaha hortaagan dumarka in aan intii anaga is dhihi karno waa ka qabi kartiin aan ka qabanno, in xaqooda ay leeyihiin inaan ku garab istaagno helitaanka ay helayaan, in garab bidixaynta la bidixaynayo dumarka inaan ka hortagno annagoo ah bulshada qeybaheeda kala duwan, in qoondadooda saxda ahayd oo 30% inay helaan.